وحن سيرت بيتا دوا كان اسكا كفاي دي سو انت معي وي هي دليا ها لبقف بود أشاش نافرين كوكا سينا ها المير المير يهو يدي بدليا ها نصومر كتبنا مرة ضمبة هي لو قبنا يدليا لو كيسن بق مركو يلهي كسكس صار وياه مركا سامين كانوا حوانين هيلبلا وياه أخبره عن كارد حكى لي دل كان هور الملو أوجا ميا مركا كهور الملو أوجا إلى هم فشلنا وياه إن هو هيلبلا وطلع هيلب كيو حاشر شرا كدبنا سوغو شو تلقي سوكو كوي لكي ديكال هاحران ديدي نسيتا او اسكاسودا وسلامي روحك سوكا وردي تكتيكي يركا وددي او قفشي فو ليك بحي ومركا توجي حقاطيشو وحكي ديكال جلينو تا سكرالا وحصرنا يا قاد او لار مركو قادو ساو قاسين وديك بوها مركو ساو قادو بتكسو بحيانو ام ديدو هايستيني كيو ديكو ninkii usaa oo haya gacantisa dhabtiisa buu ku baxteeyaa oo ku dhimanaya qaadita gusra qaad ay ku ayo in ku nafwayay ayo ku nafbaxaya kadibna dadkii ba soo yaacayo arin ku ninka uu dilaa ku maan dil maan dil maan dilnaar waan ku saayago waa mindidi dhigi wax walaa haya ninkii ba la kaxaynaya kadibna waa la xiraya muddu xidnaanaya dil ba lagu xukumaya samee markii dil lagu xukumo ee halkii daldalada la istaajiyo ee la sira daldala horna warnimay horna ma idin sheega waa toqof ku xira markaa ugu dambeeyay la diliyay ee arabti si xisoo la dhageysta adeer asa lagu raadal rasuulniyow anigu ashashan ma dilin way laakiin laba ajooda horan dilin anku wi ha laakiin ta shaqo kuma laakiin ta shaqo kuma li way sal gorni hay soo naatay ka sheekeyo inaan baan u baris jaclaana way inaan tii markana muddo is jaclaan baan abeed way diistay haye abeed bay diiri haye wuxuu kalumaysatan iska noqday iyo nin dadka tahriibiyay iyo doonyar baa iska sameystay waya doonti aniga saaran ba sanada badan ka diba inanti dad baa ka talaabinay inanti ilmo yar wadatun baa igu soo baxday gabadhii waqtiga loo diiday waqtiga loo diiday annan ma garanayn buur haye kadib waxa dhacday buur ka doonti baan saaray wan dhaqaji haye bartanka badadashada markan marayo ayun baan saawayga misawabaygati haye ilma yarna way wadata way wuxuu yiri waan damaaciye waxaan sirta dabeetada waa chaaniska ka faa'iideysoo waan damaaciye way iyana wuxuu wees ka adkayso weydiiday subhanallah kadibna wuxuu yiri ilma yaraban la soo boodayo san ku dhil ma yar ban biyaha qusinaya hadii kale een isuke dib laba jeer iyo saddex jeer markuu ilmi yaraa saw qufqusiyo ay iyadina deeddiido alla ka cabsi awid ay ilmi yaraa markuu saakal buu qusiyo ka saru qusiyo markaa dambe ilmi yaraa ku nafbaxay halkii ku dhimanay halkii dhimanay uu ku sii deenayaa ilmi yaraa dabeed weey saasi bad ku qaadanaysa haye iyadii buu soo qabanayaa oo madax ku kalbuu gelinayaa oo ana raali ma ka toom mayo gasho may mayo gasho may iyana alla ka cabsi ay u sameenaysa iyadina sidoo kale uu qusinay kale uga soo saari uu gelinay madax u timaa qabnay kale uu qusinay baa naftii ka baxsa iyadina xusornay iyadu xusornay yaan lagu sawirino uu ka turay iyana iyadana badi bu raacinay hay wuxuu dhinay anigu labada ajirood waan gooyay laakiin tani mika shaqo kumali shaqo kumali way marka sawir hadda labada xadaysatay ba labada kiiskooda lagu qaaday dal dalba markasta hay taninki halkaas lagu qarajiray waa rafno halka aad joogtood meel kale tagto ma barta aad joogtid wax ku dishay qofku waxa uu la qaxayriyaa oo wuxuun ba kaga soo baxay tuulo misal buu ku yidinayaa hadda isma qariyaan meel kasto qofkaasi tago kulay deganaasho ama negaasho kuma helayaa la noqmo sababa hadana waa wax dunida Ilaahay uu u umay in la istilo kasta meesha kadani waxa ku dulucleedahay waa in soo koobnay
وحكوت له عليه هاي ينقفك هدوت يديك كلام أنا نقرسومين. ما شاء الله سودو هذا. لجان قات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121